madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya mudane cabdifitaax abdullahi xasan danjiraha dowladda federaalka Itoobiya mudane cabdulfitaax abdullahi xasan ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Itoobiya marwo sela waq siweza wuxuu naga mahadceliyay shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa uga warbixiyay safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ku talaabsatay dowlad federaalka Soomaaliya ee dhinaca dib u dhiska ciidamada adkeynta dowladnimada horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka musuqmaasuqa dhankiisa danjira cabdifitaax abdullahi xasan ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga ixtiraamka waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madaxbanaanida dal walba kulanka madaxweynaha iyo safiirka markuu soo ilaaday ayaa waxa warbaahinta u faahfaahiyay Cabdirashiid Maxamed Haashi oo ah madaxa xafiiska warbaahinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Itoobiya oo fadhii doona dalkeena mudane cabdifitaax abdullahi xasan ugu horeynba safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyay dhanbaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadida xidhiidhka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaar ah yeeshayna waxa diirada lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadida dimuqraadiyadda ee ka dhaxeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horeynba soo dhaweeyay danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyay horumarka dawladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sida daraadeed waxa dawladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga diris wanaaga iyo wax wada qaybsiga iyagoo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale shacuubta geeska Afrika Cabdicaasir Guuleed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet